malabku waxa uu leeyahay noocyo kala duwan oo lid ku ah bakteeriyada iyo nooleyaasha ilmaqabatiga ah ee halista ku ah caafimaadka. Taanka shaaha, malabka iyo liinta waxa ay yareyn karaan xanuunka cunaha. Cilmi-baaristu waxay soo jeedinaysaa in malabku yahay mid saameyn leh marka qufaca lagu daweynayo inaan weligaa siinin ilmo ka yar 1 sano, maadaama inta badan ay ku jiraan dahaarka botulinum, iyadoo inta badan aysan dhib u lahayn carruurta da'ahaanta ka waaweyn iyo dadka waaweyn labadaba. Difaaca dhallaanku ma awoodo inay la dagaalamaan iyaga. Toonta waxaa ku jira isku dhiska leysin, taasoo laga yaabo inay leedahay sifooyin lid ku ah jeermiska. Ku darista dheeriga ee cuntadaada waxay yareyn kartaa darnaanta calaamadaha hargabka, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah cilmi-baarisyo lagu kalsoon yahay. Waxay xitaa kaa caawin kartaa inay kaa ilaaliso inaad bukoto maalmaha ugu horeeya ee hargabku ugu cusub yahay. Cilmi-baarisyo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo faa'iidooyinka la dagaalanka ee toonta marka ay noqoto hargabka. Ka kalena, darista toonta badan cuntadaada waxay u badan tahay inaysan wax ku yeeli doonin. Vitamin C wuxuu ka ciyaaraa door muhiim ah difaaca jirka, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo badan.